shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qudwadii sanadeedii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi koor jeediyay golayaasha guurtida iyo wakiilada Soomaaliland. Qudwada madaxweynaha oo si weyn loo sugayay ayuu kaga hadlay imaanshiyaha madaxweyne Farmaajo ee Hargeysa, kulan ka dhacay Addis Ababa, furitaanka urur siyaasadeed iyo waxyaabaha u qorsheysan sanadaha soo socda. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qudwadaasi. Qaranka la furay horta waxa ka horreeya in lagu heshiiyo komishinkii doorashooyinka hore, laakiin iminka waxba iminka wax badan soo kordhumaysa hadalkiisaas. Haddii aad yidhaahdo asxaabba la furaya iyo haddii aad yidhaahdo iminka doorasho la qabanaya, horta waxa ka horreeya in lagu heshiiyo komishinkii hore la keeno ama komishinkan dambe ee cusub lagu heshiiyo. Baan u taagan oo shicibka ay u taagan yihiin qabo, hadda ma garatay taasaa lagaaga fadhiyaa. Laakiin Farmaajo dee waa ninka waddankiisa jooga, waa nin la aqoonsay oo caalamka laga aqoonsay, shaabadiisuna way shaqaynaysaa baan taa ka nidhi. Hadda ma fahantay taymaatikiisana dee Farmaajo innaga haddii uu yimaado waxaba inoo taaniga rayigeega dee waddan jiraa baynu nahay. Isaga iyo markii Abiy Axmed inoo yimaadaan dee kulli arrin muhiima laga wada hadlay, ama waxba ma kulleeyaan. Haddii madaxweyne arrin wada gaadhay inuu arrinka la isa waafaqo, dee waddanku wuxuu leeyahay maamul iyo madaxweyne yaalbo, taasi waa saxde. Farmaajo ilentir waxba ka soo dooni waaye magaaladiisa Muqdisho daas ka jeego. Hadduu tani waa dalad dee gacan baan kuga shaqeyn arrin ku dhameeyay wax soo doontaa inaan aro wad maadoone xaggaaga inaan aro iska joogo ducanka ku daranaa aan soo gureynba. Imaatika Farmaajo waxaan u arkaa inay qalad tahay, waayo laba dalbaynu noho laba dowladood oo jaaraynu nahay. Marka aragtideeda waxaan aaminsanahay in Farmaajona dowladdiisa iska maamusho, inaguna teenaynu maamulo. Xisbiyadan uu madaxweynuhu shalay ku dhawaaqay wuxuu waan furayaa, waan soo dhaweynayaa, waayo waa loo baahan yahay in xisbiyo cusub kolba la bedelo oo la bedelo wax. Imaatika Farmaajo waxaan dhihi lahaa dee Farmaajo Soomaaliya iyo Soomaaliland wax badan baa ka dhexeeya, wax badan baa iskaga xiran inay mar walba wada hadlaan oo dee ama Hargeysa ku wada hadlaan ama Muqdisho ku wada hadlaan, inay mar walba wada hadlaan oo soo dhaweynaya. Hargeysa hadduu yimaadaan dee Hargeysa jeeb ku qaadan maayo Farmaajo. Waxaa muhiimad waxay tahay in la wada hadlo oo wax lasla garto. Marka aad baan u soo dhaweynaya. Waxaa kaloo rabaa inaan ugu hambalyeeyo iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee ku dhiiraday inuu ka bixiyo cafis wixii ka dhacay Hargeysa. Wixii Hargeysa ka dhacay uu ku dhiirada go'aan fiican buu ahaa, waxayna ahayd go'aan u horseedaysa in magaranaysa tallaabo nabad ah hore loo qaaday isfahan. Imaatika Farmaajo Hargeysa way manayeen waa qalad horta, sababtoo ah weli kamayna soo kama dhawacday dowladooda inagu haysta berigii hore. Marka imaatikiisa waxaan arkaa qalad. Midda kale labaad, xusbiyada xagga la furaya cusub aad buu fiican yihiin, waayo sababta xusbiyada hore way dhaqaaqi lahayn waxaan marba ka dhamaala. Marka xusbiyada cusub aan soo dhawayna aad baan soo dhawayna si fiican. Saddexda xusbiya arrin baa u yaallay, arrinkooda waa inu dhammeeya. Maalinba meel inuu guuro maaha madaxweynuhu, dalkana inuu siyaasadda kolba wareeriyo maaha. Waxaan kaloo taageersanay mabda uu ka taagan yahay Farmaajo iyo Soomaaliya, taa madaxweyne aad baan ugu taageersanay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku boorinayaa inuu Farmaajo uu xidhiidh aad la sameeyo, waayo waxaan nahay laba dal. Waxaan Farmaajona waxaan leeyahay raaligelintii uu ka bixiyey xasuuqii Siyaad Barre noo geystay, xasuuqaasi xasuuq aan ilaabi karayna maaha. Maanta hadduu Siyaad Barre joogo maxkamad waa soo saari lahayd, laakiin lagaagama baahno inaan afka ka tiraadid waan raaligeli. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan xaggan u marinayaa inuu isaguna uu dadkii intii nool in maxkamada soo taaga dadkii uu xasuuqay, weli xasuuqaasi midaan ilaabayna maaha. Madaxweynaha waxaan oran lahaa, inkastaan markii hore la soo habsaantay khudbadoodii aad maal markaad soo noqotayba aad noo jeedisa ahayd, markii dambena wax midho dhalaho fiican noo cuntaba namaad odhanin, waayo dee waxaad keliya tidhi ma imanayo, ma imanayona ma noqon karto dee madaxweyne Farmaajo xagga uu isku soo geydeen baa la odhan karaa. Imikeena isbedesho ma yahayne. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Saciid Ubsiye. Khudbadii madaxweynuhu shalay uu ka horjeediyey golaha meesha aad buu ugu saxsan yahay. Khudbadaasina dalka iyo dadkaba waxay u ahayd guul bay u ahayd. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne waad ku saxsan tahay. Marka iyo dad badan oo xisbiyada ha la furo, ujeedadan u leeyahay furina waxa weeye baarlamankii baa taagan, deegaankii baa taagan,
كوميشن كيبا تاغان غولي هي غورتي دا تاغان سامي غيب سي كيبا تاغان شرعيغي غولياشا لوغو دورانيا تاغان لخيدا قودوب اي هوري اي لوغو كلا بخي و ايغو جوغا وحانو ليني مدحوينه مودنه مدحوينه ارينتا كدا حسبيادو هدي لوغو دورو واخ دورشي دحي مايسو lixdi qodob ee hore waxaan ku leenaysaa si kastaba ha loo saxo kuwa hore markay badi saxmaan ay wax ka saxmaan ayaan u leenaa asxaabta mucaaradka hal afur shareena waxaan arkayay nimankii fadhiidka ahaa oo wada farxay oo halka aad arkayso inay ku farxayaan marka hadana la yiraahdo xusbiyada la furaya inay doorashada dambe aanay qabsoomaynin mar labaad waxaan ku celinayaa mudane madaxweyne arrimaha hore dhamay lixda qodob ee hore la isku hayo ka bacdi haday kuwaasi dhamaa daanna u soo noqo inaad xusbiyada marka furto muslim musa abdi xamsad dalha telefishka caalamiga ee star tv hargeysa